بسم الله الرحمن الرحيم مدن قدو مية حلو معنا ذا شرفت له وحان أسو استاقي لبا قضب قضب كهوراء وحوي وقت جي ميزانية دا أيا لغو دا قلي أو أكتوبر قبا قبا دي دي أيا لسي قلي وزارة مالية دونا وانا لچوك تايو كن نقشو ميزانية دا باي نوكند وحان رجينا يا إنان عدكا aqal kan ku hadlayno marka aan cabirayno in arinta ku saabsan xuquuqdii ka maqnayd xilibanada hore in aan ku noqosho miisaaniyadeed iyo miisaaniyad sanadeed iyo xisaab xir midnaba aydan noogu iimaaneyn in hadda arinta meel la saaro inta markaan ka soo tago xilibano waxa weeyaan waxaan ku daray anaa qaan raallo xildhibaanada sharafta leh waxaan idiin sheegayaa xeerkan meesha yaalla waxa akhrinta koobaad aan gelinay bishii May 12-keedii ee sanadkan waxaan haysanay 5 bilood markii la isku khilaafayay oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo intaas oo dhan oo safaradaas la galayay waxaan ogeyn 30 bishan in la iska rabo inuu dhaqan gala sharciyan intaasba waa ogeyn shan bilood bay soo qaadatay fasaxeelni dastuuriga ahaa ayaa ku dhex jiray wixii daahay daaheeda waxa weeyaan cod gaara saari mayno arrinkan in laga heshiiyo arrimaha laga heshiinayo dal waxyaabaha uu ka midaysan yahay waxa weeye dakhligiisu inuu midaysan yahay weey ma dhihi karayno qaran baan nahay haddii dakhliga dalka laga qaadayo ee muwaadinka jooga xuduuddaas ilaa xuduuddaas uusan meel ku wada dhacaynin jamhuuriyad federaal oo soomaaliyeed baan lahayn ma dhihi karno sharcigani wax kale ma suurtagelinaya wuxuu suurtagelinayaa inaanu dakhli mid ah aanu leenahay oo aan dhihi karayno dal baan nahay markaan caalamka la dhaqmayno marka wixii khilaafaadkeenna ahee hoose inay annaga gaar noo ahaato laakiin weelka aan caalamka ula tagaynaa inuu hal weel yahay ayay suurto gelinaysaa waxaan idiin sheegayaa inay mas-uuliyaddani tahay mas-uuliyad labada aqal ka dhaxaysa mid walbaana uu xaq u leeyahay inuu helo waqti uu uga baaraan dago annagu 5 bilood baan ka soo baaraan degaynay waxaan idiin sheegayaa aqalka sare wuxuu haystaa 3 maalin inuu uga baaraan dago anu waxaan qabaa taasi inay cadaalad darro tahay iyo inaanu ku dulmarano iyadoo 3 bari ka harsan tahay oo aqal dhan uu 3 akhrin uu marsiiyo oo ugu digiiso afkaar ku soo jeediyo maamulka golahani wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 24 saacadood ama 48 hours inuu ku diyaariyo dokumentiyadii iyo habraacii uu waxaanay soo maray iyo wixii oo dhan oo lagu gudbiyo oo xafiiskaas kale loogu gudbiyo waxay u baahan tahay inay akhrin koobaad marto waxay u baahan tahay in gudigii maaliyadda ee aqalka sare loo gudbiyo waxay u baahan tahay in ay afkaar ku kordhin farsamo ay ku soo sameeyaan ka bacdina akhrintii labaad la geliyo ta saddexaad la geliyo intaasoo dhan ay ku dhacdo 23-ka bisha 26-ka bisha 28-ka bisha iyo 30-ka bisha la rabo in la saxiixo waxaan qabaa inaynaan xaq ugu lahayn sharcigan inaanu intaan ka badan haysano waxyaabaha aasaasiga ah waa lagu soo heshiiyey waxa weeye heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa heshiis hadda haddaan isku dayo inaan heshiiskaas qodob ka mid ah aan bedelo heshiiskii meesha waa ka baxaya waxaan qabaa in sharcigan aanu u eegno xaalad degdeg ah inay tahay oo uu aadayo aqalka sare ayaguna sixitaan kale inay u sii sameynayaan kadibna uu lagu soo noqonayo ka maamul ahaan iyo ka guddoon ahaan labada aqal waxaan qabnaa commitment ah in arrinkan eeddiisu aysan anaga na fuulin ka baarlamaan ahaan ayaa labada aqalba laysla qabaa aanu siino fursad ay iyaguna maadaama aanu 5 bilood qaadanay 3 beri aan siino ayaan qabaa oo arrinkan aynu isdhaafinno aan sifinno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nookan kuma lifaaqna waxa uu ku qortay dakhliga gudaha ama dakhliga kan ama deeqaha la soo dirnay ku kala qoran tahay
warqad cadeyn ah oo saacsan waxan kuma jirto koow laba waxan ku jirno kale waxa jira mashaariic fara badan oo dalka ka socda horumar fara badan oo dalka ka socda haddana waxaan ognahay mashaariicdaas inaan loo qaybin sidii loogu talagalay maamul goboleedyada mashruucaas oo ka mid ah mashruuca la dhaho biyooley project oo ku baxaysa $1,000,000 ee ku baxayso iyo mashruuc kale oo lagu horumarinayo xoolaha oo ah udub dhexaadka aan ku dhisannahay dhaqaalaheena marka mudane wasiir labadaas mashruuc lacagahoodii halkan kuma muuqdo waxaan rabnaa koobkan lagu soo daro tan labaad caaqabna waxay tahay waxaa la yidhi dhaqaalihii markaa isku fiiriseen aa isku wada aadeen meesha ugu muhiimsan oo mudnaanta ay lahayd uma aada kordhinin oo ahayd agoonta ciidamada qalabka sida oo dalkeena difaacayo taas uma aada kordhinin waxay ahayd taas inaad ku soo dartaan iyo sababta ugu kordhin weyseen ta saddexaad waxaan hoos ka xariiqaa runtii xildhibaanadii iga horreeyeen ee sheegeen baarlamaankii sagaalaad xildhibaanadii fadhiya xaqoodii shaqaalihii rayidka ahaa oo uu sharaxay brofesor cabdi cali uu yiri mudnaanta waxaa iskale koob in la siiyo shaqaalaha dowladda shaqaalaha rayidka ah mushaarkoodii wuu maqan yahay xukuumaddii horey ku maqan tahay waa daynid ugu maqan wasiir baylow halkanuu ka ballan qaaday inuu keenay iyadana waxaan rabnaa in lagu soo daro intaas waxyaaba haddaan ku soo daray aniga waxa qaba ah kadimaana waxaan saxinay.